أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند أهي وبركاته ورالهي أعلن سيدة ميديا وايد السلام أي سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساكو عنك هاللي إلهي هدن بركة يعطك سنسو ديسان الرباة هرت أولاً دولة مسوغانا إنه أولاً دولة مسوغانا إنه دولة أنه مسوغانا إلهي أو فرج نو كان ما أهانا إلهي كما قوصنا إنه هرت رحمة إلهي كما قوصنا إنه لكن إلهي أو فرج صومالي أو كانو أو إلهي كدل قادة لبات ضهي ستو يديق يم مصيبة إلهي كدل قادة إلهي من كبرينا إنه كدل قادة أولاً إلهي غفور رحيم كأسر عدل أن كبرينا إلهي إنه نقدر القادة دولته ونعادل كهين خائمين تأ خائم وضن كأ إلهي إنه نقدر القادة إلهي من كبرينا مدة كلا أبي أحمد دلوات بوكاني أنت سواء أنت دعاء أبي أحمد دلوات بوك صود البذي فرماجو ورهاده سومالي ويني نين كان فرماج الله دهاي ووجهي ساتا صلاة دهاتا أن كان موقن وجهود ديس أن كان موقن صلاة أن كان موقن نين كاس مع الشيخ يا شريف صغير يا كبير نينكم حودات محو مرصدة نينكم حبو مرصدة وذا دي دهاتا ما هاد ليان سيد الله وصو كالو أردي دور جديسي يا هادنا يدتك ودنزيني لما انت كاربا دي باتاتك كتكت كاربا دي باتاتكت نين كاس أبي أحمد الدرب كيسة كافر كأه ee isku kaadinayo ee istaaga ku kaadinay dalabkiisa maanta hantii intuu farmaajo anagoo 5000 oo ciyaal naga maqan tahay 5000 oo shabaab ah oo mid weyn oo 25 oo san ka weynayn ah hadda la la yahay geeri iyo nool lagu la yahay ikraan tahliil faarax geeri nool lagu la yahay yariiso oo xamar afartiida gees markuu xilka qabtay gudoomiyennimada Soomaaliyo dhan cadaaladdi ay u timid gal saa u aqfadhiya tiishir loo qabtay gaalkii madaxa xirnaayo kaafirka ayuu isku kaadinayo agtiisa fadhi oo Ilaahay ku caasiyay agtiisa fadhinta ayar laga qaaday oo laga badbaadiyay ayarisa wala dilay Ilaahay baa ku daarshay dawlad caadil ah madisha madaxdeeda madisha alay shabaab aad dilay shabaabna madil gabar miskiin in dhala alay gabadhaas samaysay ah waxaan samaysay lagu nabay نبقى إلهي با هرتو مد الصومالي إلهي كعفيو قبردس مسكين تقورت لو قري مركا وحان لاهي أبي أحمد مدس وحقسو عرين هيا إن صومالي لو مرحبا نهو ناكسن إيا نهو حطر إيا نين أولد يديو إيا نين كلب وضو إيا نين حقي حلاش وكلا الصوع نين أرهبا مالا شيخ يا شريف بو نين أرهبا مالا شيخنا لو مرحبا شيخنا لو مرحبا نين وحقرد لو مرحبا نين إن حق يحرانتك كل سوعة لو مرة نين دالم بس أربع فرماجة دالم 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 حق دالم خائن ودن بس أربع خائن ودن أنت خائن ودن هين وعادي كسر قشي حتى مركز على كده يا دالم دالم لماذا الله أخرنا يا مركز شيخ لو مرة بو علم الله مرة بو وعكرت لو مرة بو أنت الصومالي تاني صورة نين أربع مرة هذا أبي أحمد طلبات بوك يعني صومالي وين وحنقعد سنية علمات وحنقعد سنية إن أطيال دغنات وحنقعد سنية شعبك صوماليات هوية صوماليات وردن وحنقعد سنية إني وير قدود انتي ما تحكو حرتان بناك وبحان بناك وبحان هوية صوماليات وردن إقولوا كوهانين لما حيدين لمن قبل لم بادو لنا لك وضع لغاية وح وح إلهي أبورتي أو ويلي وصوهارا يمدرت ويل إيه جبر بوح وصوهارا يمدرت قبلهان السيدو كله إيهان أسكري وغوضة دقايا وقالين إياه وقالين إياه وقالين أفكو وقالين إياه إينا تهدي لسان أبي أحمد دالبات كيسا هادا الربا إينا إذا ما ديور لن حدث هل كانت لو قلين أنه وح اللوطة قال لما يو صومالي يو حمر بوح يأتوب يو لبضة نويكوش يعني لسكو بيريو مركا وتكرين اللي لطبعلو تكرين أنشغل اسكو لحين أنه لا بد أسجال أو يهودي أو إلهي إسكو هو جناي
inuu afka naga shuu oo dhalinyaradeena afka uu kaga shuu raba farmaajo mar labaad abi axmed dalabaad kun soo weydiisanay anaga baa dad u baahan inaga baa dowlad waxna saacido u baahan oo kala dambeyn noo keenu u baahan ciidanka naga sii waday oo abi axmed afka looga shubay maxay tahay oo dowladaha waaweyn oo kale muuqan doonto soo inuu wax u ka dhaxeeyaan ma asay farmaajo ay wax meel isla soo dhigteen waa u jeeday shanta kun wiil ma aragteen turki baa lagu soo toobari waa la keenay waxa lagu soo tababaray khatar waa la keenay meel kasta oo lagu soo tababaray waa la keenay maraykan baa lagu soo tababaray waa la keenay ingiriiska lagu soo tababaray waa la keenay maxaa keenay in eritrey dadkii la geeyay ilaa alaana lalaayah ilaa alaana wax meel ku sheega lalaaya dib baa ka hadli jiray dibana shib hadda kama hadlo kama hadlana anu wuxuu mahay wuxuu sheegu laayay wax allaale wuxuu ku hadlu laayay iyo wuxuu soo sheega toon iyo wax khabaru mahayo afkii baa juuqda gabay waa marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga soomaaliyeed weliba khaasatan hooyooyinka soomaaliyeed inay banaan bax weyn ka dhigaan inay wiil kale laga sii waa kuwii hore dhalla-ana kuwan kale haddana dib loogu darin dagaalka oo hadda lagu biirin wiilashiina gacnaha kasoo qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed oo haddana raba in uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Qofna kama maqnaan karto siyaasadda ama adiga iska dhaaf amase ku jur si unbay kuu soo taabanaysaa siyaasadda ama banaanka ka joog ama gudaha ku jur siiba waxa u daran dadka banaanka jooga ee Soomaali diaspora la dhaho maaragtay dhibka Soomaaliya ka socdo qaybta ugu weyn ayagaa leh marka si aan u hagaajino waxaan rabaa maantana in aan ka hadlo dhibaatooyinka aan soo wada sheegahayo waxa keliya oo looga bixi karaa waxa ay tahay in maaragtay jufo kasta ama qabiil kasta oo jufada ugu soo horeyso ay maaragtay isnidaamisaa they have to organize themselves marka haddii aad organized aad tahay waxaa kuugu jira faa'iidooyin badan oo aadan hadda haysanin taasoo ay ugu soo horeyso hantida ee qof kasta ay raadiso marka ay deeshu isku xiran tahay kala dambeyso waxa ay helaysaa hanti hadda ka maqan taasoo ah khayraadka waddanka ku jiro canshuurta la qaado donationka ay adduunyadu ay maaragtay ay ku caawinaan kulliba waxaad ku leedahay qayb haddana ma ogid qaybtaada laakiinse markaad organisi tahay waxaad ogaanaysaa qaybtaada iyo percentageka aad ku leedahay taasaa waxay ahaanaysaa hanti weyn oo hadda kaa maqan. Midda kale haddii jufadu ay ismaamusho oo isnidaamiso organized ay tahay waxa aa ka nabadgelahayo jufada kale iyadana ay ka nabadgelaysaa marka waxaa ku jiro xasiloonida iyo deganaanshaha ee maaragtay nolosha qofka bini-aadinka ah. Qabiilku ma ahan wax xun waa qabyaaladda haddii aad qabiilka ka tagtana waxaad u tagaysaa qabyaalad qofkaadii ayaa waxuu yeelay qof kale oo jufadii ka mid ah ayuu wax yeelayaa adigiina ma ka joojin kartid. Waa ogsoonnahay maaragtay qabiilka Soomaaliya waa social service adduunyadu markii ay qabiilka ka tageen waxa ay samaysteen wax la yiraahdo social service laakiin Soomaaliya ilaahay wuxuu ugu gargaaray naturally waxaan qabnaa social service oo ah qabiilka. Social service wuxuu qabtaa qofkii dhinto waxaa duuga qabiilka, qofkii xanuunsado waxaa maaragtay bogsiiya qabiilka, qofkii waxaleeyo waxaa maaragtay diyadiisa bixiya qabiilka. Soo inaad ka boodid oo tiraahdid qaran qaran wuxuu imaan karaa marka qabiilku uu hagaagsanaado society-gu marka ay hagaagsanaadaan community-ga isla nool marka ay maaragtay leeyihiin
sharciyad ay ku kala noolaadaan darisku ay maaragtay isnabadgelin karaan laakiin se meeshii uu ku soo bilaabanay society-ga hadii ay qariban tahay dariska ayaanan ka maaragtay ka nabadgelinin adiga ayaadan nabadgelinin marka maaragtay siyaasiyiinta meesha ay ka raadinayaan cizada waa in ay waxay taalaa dadkooda dhaxdooda banaanka cizad kaaga imaatay ku joogi mayso in alaaliya inta ay kugu qaadato midka aadan is maaragtay aadan heshiiska ahayn ku dadaal in aad isugu imaataan maaragtay waxa maaragtay idinka wada dhaxeeyo khilaafka yarna aad meel iska dhigtaan. Haddaba hadii aan maaragtay arrinkan ku dabaqno xaaladda ikraan tahliil beesha gaaljacal hadii ay lahaan lahaayeen nidaam oo ay maaragtay sidaas isu nidaamin lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen maaragtay dowladda inta ay siiyaan canshuur inta ay wax u qabtaan waa ay ku gorgortami lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen intaasoo canshuur aan bixinaa mana bixinayna ilaa maaragtay gabadheenii maaragtay meel lasoo saaro. Horey ayaa looga jawaabi lahaa, layskuma dhiidhiibi lahayn. Marka nidaamka waxa waaye waa power, soft power waaye. Adoonan qori qaadanin ayaad maaragtay waxaad arkaysaa dowladdu inay adigu ku baahan tahay oo adigu aadan dowladda u baahnayn. Taasina waxaa ku tusinahaya nidaam marka aad leedahay. Haddii aadan nidaam lahayn, maaragtay isdhexyacyagaas iyo maaragtay qofkaadi oo meel lagu dilo layska xiro intaasaa imaanayso. Marka waa wax aanan maaragtay waqti badan qaadanayn, just a week xataa ma qaadanaya ama bil in ay beeli maaragtay isku nidaamiso oo organized isaga dhigto. You will get xataa ha ahaato beeshu midda ugu yar boqol organizer ah waxa ay ka fiican yihiin 1000 oo unorganized ah. Marka waa inaad maaragtay isnidaamisaan oo maaragtay department dowladdu intay ka kooban tahay beeshuna waa inay ka kooban tahay oo qof uga hadlo mideeda kale marka beel kasta ay organized iska dhigto waxaa imaanayo tartan oo caafimaad qaba health maaragtay competition kaasoo haddana horumar waddanka dhan u keenahayo oo waxay maaragtay ku tartamayaan maaragtay waxa ay hanti leeyihiin inta aqoon-yahanadoodu dhan tahay waxay ogaanayaan wixii ka dhinnaa. Marka dowladdu waa adiga ah, dowladda lagu sheegayo waa beesha, waa jufada, waa familka. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaam cala rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Dhammaan waa islaamay. Waxaan nahay dhalinyaro sacad oo ku xiran xabsiga bahalkii maxaa la yidhahdaa Muqdisho laga keenay garoowe laga soo wareejiyey markeeda hore shishalis. Waxaan rabnaa ummadda sacadka ah inaan usoo gudbino cabasho dhibaato na haysata meeshaan inaan ku xirnayn muddo dheer, dhalinyaradeenaas meesha ku xiran keliyahana ku haray xabsiga, intii kale waa laga sii daayey, waxaana kasii deystay siyaasiyiintoodii iyo xildhibaanadoodii iyo dadkooda wax garadka ahaa. Garow ayaa laga sii daayey, Hargeysa laga sii daayey, meel kastaa laga sii daayey. Annaga waxaa nagu dhacay tol la-aan, siyaasiin la-aan, wax garad la-aan. Anaga horta waxaan nalahayn dad na matala ma lihin. Waxaan rabaa inaan meeshan ka cadeeyo inaan nalahayn dad na matala siyaasiyiin ee wax garad ah ama xildhibaana ama wasiir ah. Kuwii garow naga keenay halkaa markayna keenay bay naga dhuuteen. Dabcan waxaan ognahay maantay maalin ay ka fursado badan tahay inaan isa jirin, waayo maantay madaxa u sarreeya ku-xiga waa nisacda. Waxaa nasiib darro ah in arrintana wax gala la waayey. Ma waxaana lahayn dad siyaasiyiin ah, ma waxaana lahayn dad wax garad ah, ma waxaana lahayn dhalinyaro, ma waxaana lahayn odayaal,
محان ودعي محاك اللي في إيمان تي عبسيقى يبو حران طمانين أوسع هذا من اللي هيليو سيدح نينو اسقبيلو عبسيقو جرتا ونالي هذا أسلقى كيانا ششلسا وعن عصانا إن أغفك استوى الضمير لي أوسع هذا وقل كان كتشنون لدقي سنية إن مان تي أرنتا الناس وقالو كدب قدان كحانو السلان وعن حلانا هم دو دير آدو دير dadkii nala midka waa la siiday qof kasto oo waxa weeye anaga nala mid ahaa uu ka baxay waxaana kalifay in anaga kaliya xirnaano waxa kalifay cid naga naxaysaa jirin cid noo naxaysaa jirin cid maxaa la yiraahdaa arintana ay ka damqanaysaa jirin waxay u batay dadkani maanta horta waxa xaqiiqa ah inaan lahayn meeshan rabaa inaan ka cadde inaan lahayn dad xildhibaan ah qof kasta dantii soo wata qof telefoon ay qabanayo male qofna la hadlayo male qofna noo naxayo male marka suldaanaha ahaato hooyaalaha ahaadeen dad kale ha ahaadeen marka meeshan waxaan rabaa inaan codsigaas u gudbiyo qof kasta oo damiir leh oo nagu ehela oo naga naxayo inuu arrintanaas ay ka dhidhiyaan maanta waan ku dhibaataysanaa habsigaas dhibaato weyn naga haysto 15 sano qof xiran oo masana wuxuu ku xiran yahay la garanay ha xirnaadan kuma xuma laakiin waxa nasiib darro ah anaga dadkii nala socday in la siidaayo hadda qofka marka dadkii la socday la siidaayo waa si kaliisu meesha ku haro waxa dareemaysaan waxa maxaa la yiraahdaa xanuunka soo gaarayo waayo dadku hadduu nala xirnaalaha isku mid ahaaleen waxa ay ahaaleen laakiin walba ninkii si uu maaday uu kala baxay hargeysa laga siidaayo waa ogeydeen garu waa laga siidaayo anaga kuuna la xirnaa waa la siidaayo maxaa anaga kaliya isku qaayso socay waxaan wala xasu xanuun salaayahay waxaan arintana looga dhiidilay insha Allah waxaan dareemi doonaa insha Allah jawaabaha laga bixiyo hadii Ilaahay awood loo ogolaado waxaan rajaynayaa in dad badan ay ku doonaan hadii Ilaahay maaritaana markii la maqlo waxa maasintina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.